madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa salaadii ciid al-fidriga kala qayb galay shacabiga Soomaaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee salaadan ku oogayay masjidka Ibraahim Dheere oo bartamaha caasimadda Hargeysa ku yaala. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ku helinayay tukashada salaadan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Allahu Akbar. Wasiirka diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa ka warramay qiimaha maalinta ciiddu ay u leedahay ummadda Islaamka. Ciidukum mubaarak, kullu aam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciidda barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simay nabadgelyo, caafimaad iyo maqfirada Ilaahay oo aynu rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nicmooyinka kala duwan ee uu inoogu deeqay ee nicmata al-iimaan wal-islaam ugu horeyso nicmata al-amn wasixa wasalaama ay ku xigto in Ilaahay inoo taam yeelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmadiisii uu inoo furay, Ilaahay inoo soo kordhiyo. Muslimiinta meelay joogaan adduunyada guudkeedana Ilaahay wixii dhibban dhibta Allaha ka qaado, wixii buka Allaha shaafiyo. Waxaan faraynaa mu'miniinta inay iska bixiyaan zakaatul fidrigii. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ummadda Islaamka gaar ahaan shacabiga Soomaaliland ku hambalyeeyay munaasabadda ciid al-fidriga awgeed. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka warramay xaaladda guud ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay soonka iyo cibaadadii Ramadaanta aynu soonay iyo cibaadadii haynaga ahba, Ilaahay muslimiinta wixii dhintay iyo waalidkeena ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto. Maanta dalkeennu Ilaahay mahadii dhammaantii nabad buu ku ciiday, waa la wadaaciiday. Aad iyo aad baynu nabad qabnaa, roobkiina waa inoodoo abaareen waa naga jabeena. Ilaahay baa ku mahadnao waa ugu shukrinaqayna. Maanta adduunka waxa ka socda, waanta adduunka dagaalaha ka socda, waxaanu ka socdaa intii ugu badneyd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunka. Adduunka oo dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sannada soo socda inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo kow, hadduu xoolo hayo waa dhaqaaleeya, hadduu bacimtar yahay waa dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa dhaqaaleeya uu ka faa'iidaa, hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeya, haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balood ku disho khasaaraad keentay. Wixii uu haya hantee waa dhaqaaleeya aanu noqonay muslim meel ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaar garoba shaa tacab inaynu isku filaano waxaan soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba way leedahay. Wixii maanta dadkeenu baahi ugu qabo ee dowladaha islaynaya, wixii ay yareeyaan inaga la waado aynoogu baktina waa nacasnimo. Taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u duceeyay ummadda Islaamka ee maanta u dabaal degaya munaasabadda ciid al-fidriga. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, dal iyo dad iyo dunyaba Allah haynoo barakeeyo. Ilaahay mawaafaqood iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo, inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah, ayuu Ilaahay hortaganaayo baryaynaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u mahad celiyay cid kasta oo gacan ka geysatay gurmadkii suuqa waaheen ee bil ka hor uu dab ku baabiyey dadweynihii ku ganacsanayay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa waaheen, kii duceeyey, kii wanaag faray, kii wax ku taray, kii u orday, kii tacsiyadeeyey, kii u calaacalay, dhammaantood baa u mahadnaqaynaa. Midnimo iyo adeeg baynu ka qaaday. Maanta dadkeenu waxbaynu taray lacag ka badan 80 milyan oo dheeraad oo lacagta Maraykanka ayaanu siinay dadkeennii. Waa dhexdeenna waxaanu ka soo ururnay. Waxa adduunkeena tani waa yaryahay. Haddaynu isu tagnaa intaa ayaan ka badan oonu qaban karnaa. Tallaabada wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulnay way ka yaaban yihiin. Dowladii waaweynaa seen wax maamulay, insurance iyo kambariyaal waxbixiya iyo waxa caqligeenna intii u dhanba soo koobay,
qaaraankeenii isubtageenii waxaanu nimid adduunkana ugu horreyn laba meel u qaybinay waxna waxaanu dadka aynu siinan xorgooyo uga dhigno inta badan aanu ku talagalnay inanu dib ugu dhisna suuqii iyo kuwa kalaba aynu ku soo iibsano qalab debdebin oo dambe dalka oo dhan oy cashar loo noqoto. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay dadweyne aada u tiro badan oo booqashada salaada ciidda ugu yimid qasriga madaxtooyada Soomaaliland. guud ahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dunida islaamka ayaa looga dabaal degaya maalinta qiimaha badan ee munaasabadda ciid alfitriga oo guud ahaan dunida looga dabaal degayo. ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hargeysa.